qaraxa la eegtay ciidamada midowga Afrika ee Amisom kuwa ku socdalay duuleedka magaalada Baladweyne xarunta gobolka Kiiraan goobta qaraxa ku dhacay waxa gaar ah xubno ka tirsan maamulka gobolka Kiiraan oo warkacayo afyeenka maamulka gobolka Kiiraan Maxamed Nuur Dabaasha Cagajoof waxaana faafayn ka bixiyay qaabka uu qaraxa soo dhacay waxaan leeyahay waxyaalaha saakay dadku ay buuguna ama waxayna waxa kan asaadka oo qofri dimada oo lagu qiimeeyay qaraxa gaacida aan arag xisada tumti waa meesha waxay geliyeen waxyaalaha qaraxa haddana ayda iskeeska ka cadda hadda qof bini aadan oo islaam oo ahlu tuuxiid oo dadkan deegaankan Hirshabeelle ama gobolka Kiiraan ama magaalada Baladweyne ah ay wax ku gaareen ama jiraan xataa dooro ilaahay wax kuma gaarsiin waxyaalo geesinimo ah ama dadnimo ah ama taqaanaa dal iyo ama diin cabba caqiidaan ku dagaalamaan inay jirina waxaas kugu dilida wax kastoo baadi loola jeegaana saas iskeeska qarxaya marka waxaan leeyahay dadka Baladweyne waxaan leeyahay weliba gaar ahaan xaafadan weheer xaafad aad iyo aad uga soo horjeedo nimankaas iyo howlahooda waxaan leeyahay waxyaalaha noocan dhalinyarta Baladweyne iyo maamulka iyo ciidamada qalabka sida way iska kaashi doonaan idin ilaal kariim waxaan leeyahay gabdhaha ku nool heer Baladweyne ee halkan jooga oo wiilasha qaraxa laga raadsanayo amba mataqaanaa aba asaa igu qaadayo amba ayagoo idalaan amba ila dhasheen arrintan way ka dhiili doonaan leh mana dhici doonto in waxyaalo noocaas oo kale ta canug yaro meel soo geliyo fulayaho mataqaanaa wuxuu qaban karaa inay jirino wax qarxa iyo wax noocaas iyo bugtaas iyo meelan wax ku tuurna macnooda uu kusoo aruuro hadda waa la ciribtirayaa waana la dhammaystirayaa dalka soomaaliyana waa laga ilaabi doonaa dhowaan gaar ahaan Hirshabeelle magaca al-shabaab waa laga waayi doonaa magacaas waa la iloobi doonaa maxamed toone cilaa maxamed aacad telefishinka caalamiga star Baladweyne